Robert Mugabe waa mid si weyn loo wada yaqaan isla markaana xukumayay dalka Zimbabwe waqtigii 1987 ilaa 2017 wuxuuna ahaa ra'iisul wasaaraha dalka Zimbabwe sanadkii 1980 ilaa sanadkii 1987. Robert Gabriel Karigamombe Mugabe wuxuu dhashay sanadkii 1924 wuxuuna ka dhashay qoys sabool ahaa. Aabihiis Gabriel Mugabe wuxuu ahaa nijaar ka dhashay qowmiyadda dalka Zimbabwe ugu badan ee Shona. Mugabe wuxuu wax ku bartay dugsi ku yaal kaniisad Kaatooliga wuxuuna isla markaasina ka noqday macallin. wuxuu deeq waxbarasho ka helay jaamacadda Fort Hare ee Koonfurta Afrika wuxuuna ka qaatay shahaadadiisa koowaad ee waxbarashada. wuxuu sidoo kale macallin iskool ka noqday iskool ku yaalay dalka Ghana halkaas uu aad ugu riyaaqay fikradihii madaxweynihii Ghana ee dooni jiray Midowga Afrika Kwame Nkrumah. Robert Mugabe wuxuu dib ugu soo laabtay wadankiisii wuxuuna bilaabay inuu ka shaqeeyo xisbiga wadaniyadda Afrikaanka u dooda. sidoo kale wuxuu ka mid noqday isla waqtigaas xubnihii aasaasay ururkii Zimbabwe African National Union isagoona u istaagay inuu xilka u qabto dadka iyo dalka Zimbabwe sanadkii 1987. Robert Mugabe wuxuu ahaa shakhsi halgan adag la galay gumeystihii Ingiriiska inkastoo uu si naxariis darro ah ula dhaqmi jiray siyaasiyiintii mucaaradka ku ahaa wadanka. Mugabe waxaa ka haray hadallo iyo murti la yaab leh waxaana la sheegay inuu yiri mar uu khudbad jeedinayay 2008 aniga alla oo kaliya ayaa xilka iga qaadi kara. Robert Gabriel Karigamombe Mugabe wuxuu ku jiraa dadka ugu caansan ee geeriyooday sanadkii 2019 ee soo dhaafay asigoona ku geeriyooday cusbitaal ku yaal Singapore 6 September 2019.